soo dhawaada waxaas gubanaya oo arkaysiin oo aad daawateen waa meeshii Daarusalaam la dhihi jiray oo shalay degmada loo magacaabay. Sababtay ku gubataan kuu sheegayaa, waxa guban kuu sheegayaa, dabku wuxuu ka kacayaan kuu sheegayaa. Inaad yaroo like iyo sheer dheh xaqa u hiili, Ilaahay ka cabso, ila faafi barnaamijyadayda. Anigu waxaan ka hadlayaa nacayb ma ahan dulunka dadweynaha Soomaaliyeed lagu hayaan ka hadlayaa, qoladii dulminaysaana ka hadlayaa anigu. Daarusalaam shalay degmo loo magacaabay, meesha Daarusalaam la baxday waxaa dhisay shirkadda Hormuud Axmed Nuur Cali Jimcaalaa dhisay. Degmo weyna noqotay, Soomaaliya oo dhan ku nool, qurba joogto dhan aa degan, Abgaal, Abirgidir, Daarood, Hawiye, isku dar adiga Hawiye, Daarood, Digli iyo Mirifle Dir. Inta laga badan yahay nin aan deganayn maleh, waa dadka qurba joogta ahaa inta aada oo dibadaha ka yimaada ilmahooda degsadaan. Maanta waxaa la guba fiyooraheedii, baalayaasheedii, ceelasheedii dab lagu wada dhejiyey yaa ku dhejiyey. Mataan Axmed nimanka la yiraa Galmaax ka mid ah ku dhejiyey. Maxay ugu dhejiyeen ma taqaana. Magaca Daarusalaam minin laga bedelin waa gubayda. Maxaa loo bixiyaa riti weynaa loo bixinaa riti weyn. Magacii berigii hore goofafkana loo dhihi jiray war balaayo ku riti weynaysatay. Magaca Daarusalaam waa qurxoone riti weyn. Minow Xasan Sheekh soo saxiixay. Waa uu caysle onaku mataan Axmedaana la yiraahda wataasa taasay u gubata maantay. Cuqdi, xaasid, adow tinnimo miyaysa ahayn. Dad walaalaa qaab ay iskula deganaadaan miyaa qaabkaas. Ii sheega, Dudubli waa niman Maxamuud Hiraaba, Abgaal iyo Habargidir waa u siman yihiin, waa wada dhalanna. Habargidirta la leeyaho oo ii sheega Habargidirta lagu leeyahay, Habar wax dhasha maaha. Habartaan odaygii Maxamuud Hiraaba ayaa qabay. Ayadoo wax dhalinaa Dudubli hooyadii soo dhimata loo keeno la yiri ii kuri Ilaahay afartan dhalay inuu kaa magac dheereeyaa lagu yiri. Waa Dudubli Habarta oo ku magacba Habargidir loo bixiyo. Waa Habargidir gidir ayaa la dhihi jiray, naag murursadaa ahayd, karinlaha ahayd aan ka wada. Dudubli kuris Sacad iyo Cayr iyo Saruura hooyadii soo dhimata Ilaahay kulligood inuu kaa magac inuu maaragtay intaan dhalaba Ilaahay inuu kaa magac dheeraysiiyo labadan igu daru yiri. Salaabaan iyo Sacada hooyada soo dhibata shantuba Ilaahay inuu kaa magac dheereeyo ii kuru yiri. Gidiray naagta la dhihi jiray magaca aan wadano Habargidir. Saasay ku baxday Dudublaana kow loo geeyey magaca Habargidir. Haddaa u malayseen oday iyo Habarna dhashay midna ma ahan. Dudubli waa Maxamuud Hiraab, waa Maxamuud Hiraabaa dhalay. Abgaal iyo anakuron waa wada dhalanay. Adeeru noo yahay Maxamuud Hiraabaa dhalaa la yiraahdaa. Waa nin maaragta adeer noo noqonaya. Anakuna Maxamed Hiraabaana dhalay, Abgaalna Mudulood Hiraabaa dhalay iyo nimankan Dejeenka la isku yiraahdo. Okay, maantay Cali Cumar inay raalli ka noqon waayaan degmadii uu soo saxiixay oo madaxweyne saxiixiisa ku soo dhacday oo Xasan Sheekh Maxamuud Abgaal uu soo saxiixay oo yiraa Daarusalaam la yiraahdaa degaan kale Dudubli ay ku magacaaban tahay inay u quuri waayaan, ma xaqaan u leenaa mase umali? Waa xaqaan u leenaa inay maantay ay ogolaadaan ay dhahaan walaalahan Dudubli xaafadaa lagu magacaabay ayakaana magacooda bixiya Axmed Nuur Cali Jimcaale guuleysay xaq u lahaayeen. Laakiin goofkaygii waay, goofka waa lagaa gatay lacag u joogatay, adaa lacag rabay, goofafka waa lagaa gatay. Maalin walba ma kuu iibaa goofku? Ninkaa ka xaniya badantaa ka kicinaysaa marka shala marka maanaa gada ku yiri. Haddaa lagaa sii gadanaya, weliba duurkaa lagaa sii gadanaya. Iska sii ooda meel kale adugu, anagu goofaf ma naqaana sida loo ootee. Markaa mid kaa gadana mid kale inta oodatay duurka inta aadi, waxaad tiraahdaa Muqdisho way soo gaaraysaa, waa laga gadanaa iska dheh. Waa ceeb, waa cuqdad, waa wax walaaluhu ku kala fogaadaan waxa maanta Daarusalaam ka dhacay oo la gubay oo qof walbo qurba jooga ilmihiisa ku nool yihiin. Qola aan ilmahoodu ku nooleynna maleh, isku xishoodaan leeyah. Nimanka la yiraa Galmaax, nin uu caysla ayaa maalidooda dhul gatay suuqa xoolaha Habargidir uu ka gatay. Markuu dhulkii gatay 12 boosay ahayd, anin waxaa u yimid Galmaax markaasu yiri dhulkaan Habargidir aan ka gadarnay, canshuurna waa ka qaadnay, mugaan ka gadanay, haddana canshuuraan ka rabnaa. War ilaa lagu agdilo wixii saas yiraahda dhulku caadi noqon maayo. 10 goor dhul lacag laga rabaa halkee laga arka? Shareecad halkee ugu qoranta? Islaamnimada halkee ugu qoranta? Dhaqanka Soomaalida halkee ugu qoranta? War waxaas waxaan naqaana maahan af kale la imaada, haddii kale dhulkiina goofafkiina ha gadanina. Anigu intaasaa idin leeyahay, wax ka badan idin dhihi maayo. Dhulkii laynka gata haddaa usoo dhawaatin kow qoortaa laynkaga siinaya, haddaa idin sheegaya. Meeshaan kuma degana Faatuxo waa ninka ugu beerka adag. Hiraab wuxuu dhalay
إلهي وجهي قرتي إنك جونا دار السلام إلهي وجهي أن قدرت دور النبي كي علنيسي مرضا بهوس ودواننا ما أنت أرجد يا جبتين مالي في يورها يا جبتين ماشاء الله ده الحس تجمع مقدسه وقرة بدن إهاد بريعنا دي ما أنت هالليسين لكن بريسو هذا كنت إلا ما بقول عندما توا مقلسي آه دوب لنا قانا أنا بري أدي جود دور النبي كايس شو عقدكت عقدكت المحو أنا كصغير كن كان توا مالي والبانو وصو بنام بحننا قات فيديو ويجي هذيك عبادة يحل قنت هذا أي دلوا قنيش ويا هذيك ولا صوقات ما كرتش على أنا وأصو برير أنا وحدي راعي